qof kasta waa ogsoon yahay inaan lagu gaari karin guusha hal habeen ama hal maalin. Haddaba guushu waxay qaadanaysaa inaad la timaadid rabitaan xoogan, aadna u dejiso yoolka aad rabtid inaad ka guulgaartid, qorshe cad, tallaabooyin iyo caadooyin kaa saacidaya inaad gaartid hamigaaga, aadna horumariso naftaada, xirfadahaaga, kuwaasoo gogol xaar u noqonaya guushaada xitaa waqtiyada adag. Gaarista riyadaada waxay ka bilaabataa go'aankaaga maanta. Guushu waa natiijada dadaalka joogtada ah, caqabaduhu waa imtixaanada guusha. Haddii aad daawatid muuqaalka aadna qaadatid qodobadii talooyinka ku sii doono sida ay tahay, waxaan rajaynayaa inaad ku dhiiratid, aadna ka midho dhaliso hadafka kaa dhex guuxaya inaad gaartid, aadna xaqiijisid guulo la yaab leh alla idinkii. Ku soo dhawow safarka guusha. ka takhalus gebi ahaan cabsida. Guushu waa inaad rumaysato, aadna kalsooni ku qabtid naftaada, kaana dhaadhacsanta inaad gaari kartid wax badan oo aad ku haminayso gaaridooda. guuldarradaadii guushaada waxay kaa caawinayaan inaad ka baratid casharro muhiim ah iyo korriimo nafeed, aadna korayso maalinba maalinta kasii dambaysa. geesinimada iyo waajihidda caqabadaha nolosha waa shay muhiim ah inta lagu guda jiro dadaalka iyo dhabar adeega guusha. shakhsiyaadka guulaysta waxay ku sifaysan yihiin inay u bareeraan khataraha nolosha iyagoo tijaabinaya awoodahooda iyadoo aan loo eegin natiijada ka dhalatay ah guusha ama guuldarrada. waayo aragnimada waxay kaa caawinaysaa inaad kortid caqli ahaan iyo aqoon ahaan. korriimada laftigeeda ayaa ah guul. waa inaad naftaada rumaysnaataa, aadna aamintaa. rajada waa arrin aad muhiim u ah. inaad qaadatid ama aad gaartid go'aan ayaa kuu keeni karta guul ama guuldarro. qaadashada go'aamo togan ama sahan waxay awood kuu siinayaan inaad gaartid, aadna ka dhabayso wax walba aad ku haminayso, waxayna ku sii doontaa dhiirigelin oo aadan quusan, aadna sii wado hawsha markii arrimuhu kugu adkaadaan. inaad naftaada ka aaminto aaminaad xun waxay lama huraan u noqonaysaa kuuna horseedaysa guuldarro. dooro saaxiibo wanaagsan. iska hubi inaad ku hareeraysantahay saaxiibo ku dhiirigelinaya, dhanka wanaagsanna kaala fiirinaya, kuguna taageeraya go'aamadaada fikradahaaga, amase intaas kuwa aadan ka helaynin ama kugu daraya inay ku niyijabiyaan, aadna ka had hadafkaagii riyadaada. muhiimadda waxay tahay inaad ku xeerantahay saaxiibo wanaagsan, ku dhiirigelinaya, ku ixtiraamaya fikradahaaga, si khaas ah goobaha shaqada markii la joogo, aadna tihiin tim shaqo wadaag ah. dadka xunxun amba liita waxay door muhiim ka qaadanayaan inay ku niyijabiyaan ayna ku fashiliyaan. haddaba kala dooro saaxiibada kugu xeeran. mas-uul ka noqo ahdaaftaada iyo yoolalkaaga khaaska ah. deji yoolkii hadafka aad rabtid inaad gaartid ama aad ka dhabaysid. waxaad ka heli doontaa dhiirigelin dheeraad ah si aad u gaarto yoolkaaga. inaad ka haysatid sawir cad oo muuqdo waxa aad rabtid inaad xaqiijiso oo aad u dhaqaaqdo jihadaasi ka dhabayntooda waa dabeecad adag ay leeyihiin dadka guulaysta. qaad mas-uuliyadda ahdaaftaada iyo yoolalkaaga waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad hubiso inaad gaarto hadafka aad leedahay iyo in kale. deji qorshe cad aad ku gaarayso yoolkaaga. waa inaad fiirisaa inaad haysatid awood kugu filan aad ku waajihi kartid caqabadaha kaa hortaagan ka dhabaynta hadafkaaga, aadna ku gaari kartid yoolkaaga. tani waxay ku siinaysaa inaad heshid dhiirigelin dheeraad ah oo loo baahan yahay si aad u gaarto guul. adeegso hab kasta ay kugu muuqan karaan hadafyadaada. ku qor derbi ama ku qor waraaqado ama sabuurad, balse muhiimaddu waxay tahay inay kuu muuqato hadafkaaga iyo qorshahaaga si aad u heshid dhiirigelin markasta aad ka caajisto ayna kugu soo dhacdo ama aad xasuusatid. aqbal oo waajah caqabadaha. caqabaduhu waxay kaa saacidayaan inay kobacdo ama ay kororto aqoontaada, aadna heshid khibrad dheeraad ah. caqabad kasta aad la kulanto waxay kaa dhigaysaa qof adag oo caaqil ah, waxayna awood kuu siinaysaa inaad la timaadid xeelado iyo habab ka wanaagsan sidoo hore, waxayna ku tusinaysaa fursado cusub oo la rabo inaad ka faa'iidaysatid. dadka guulaysta waxay waajahaan mar walba caqabadaha halkay ka fogaan lahaayeen. haddaba waajah caqabadaha nolosha, kana baro tijaabooyin iyo duruus nololeed. ogow muhiimadda ay leedahay inaad wax kala dooratid ama aad kala xulatid. waxaan ula jeedaa qodobada guusha waxaa ka mid ah inaad wax kala xulan kartid, aadna kala sooci kartid, aadna ugu fakeri kartid si qoto dheer oo caqliyeysan go'aanka aad rabtid inaad gaartid ama ficilka aad rabtid inaad ku dhaqaaqdid. waxay kaa saacidayaan inaad degsatid qorshe adag oo ka imaanaya fikirkaaga qotaha dheer iyo ogaanshaha loo baahan yahay inaad fiirisid inta aadan ku dhaqaaqin ama aadan fulin, waxayna furan u noqon doonaan sii wadid amba joogteynta iyo hirgelinta ama fulinta yoolkaaga. ha ka fogaanin khataraha. qaado oo waajah khataraha adigoo kaashanaya khibradahaaga aqooneed iyo xirfadeed, waxayna kaa saacidi doontaa inaad si dhab ah u qaadatid go'aanka ama qaraarka munaasabka kugu ah iyo in kale. mid ka mid ah qodobada guusha ayaa ah inaad ka warqabtid dhinacyada kala duwan ee qorshahaaga. arrintaa waxay kaa yareynaysaa qaladaadka iyo waxyeelada suurtagalka ah, waxayna kuu fududeyn doontaa fulinta ama hirgelinta qorshahaaga. samee wax walba aad jeceshahay, aadna ku dareemayso sacaado iyo farxad. guushu waa lama huraan dhinacyada kala duwan ee nolosha haddii ay munaasab kugu tahay ama ay kugu habboon tahay xirfadda aad hadda qabanaysid ama hadda baranaysid, shakhsiyaddaadii xiisaha nololeed. dhab ahaan waxaa jirta shaqooyin taban ama salbiyaad ah ee laga yaabay inay kugu habbooneen ama aadan wadi karin oo xiise iyo jecel aadan u haynin.
laakiin ogow waxa aad u dadaasho inaad ka dhabayso aadna ka guulgaarto aadna u qabato sida ugu fiican aadna jeceshahay dadaalkaaga iyo awooddaada iyo waqtigaaga aad ku bixisay waxay ku soo dhammaan doonaan guul muhiimadda ay leedahay inaad mar walba u mahadnaqdid isbarbardhig xaaladda wanaagsan iyo guulaha waaweyn aad gaartay iyo casharada muhiimka aad ka baratay xaaladaha adag waxay kaa dhigi doonaan mid la hiilo diilo waxayna kugu dhiirigelinaysaa inaad gaartid yoolal badan lahaanshaha dareenka wanaagsan ee mahadnaqa waxay kaa caawinaysaa inaad tirtirtid shakiga nafsiga ah waxayna ka qayb qaadan doontaa inaad tixgelisid ama aad u muujisid qadarin dadka kaala qayb qaatay xaqiijinta ama gaarista yoolkaaga dabeecaddan waxa leh dhammaan dadka guulaystay waxay kugu dhiirigelinaysaa ama ay kugu boorinaysaa inaad ka mahadceliso guulahaaga guud ahaan mana ahan safar sahlan haddaba noqo mid mahadnaq badan ugu horeen u mahadnaq Allah subxaanahu wa tacaala kuu suurageliyey guushan aad gaartay ama aad xaqiijisay kuna sii nimcooyinkan faraha badan aad haysatid asiga ayaa mudan ammaan iyo mahadnaq waayo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay qur-aanka la in shakartum la aziidannakum haddaad igu shukridaan waan idin siyaadinayaa u mahadnaq dadka garab kugu siiyey inaad gaartid guushan haddii ay tahay waalidkaaga walaalada macallinkaaga asxaabtaada saaxiibkaaga kugu dhow iyo xaaskaaga dhammaan u mahadceli rasuulka sallallahu alayhi wasallam wuxuu leeyahay man laa yushkiri naas laa yushkiri illah qofka aan dadku u mahadcelin alla uma mahadnaqo ugu dambeyn qaad tallaabooyinkan aan kugu soo sheegay noqo mid u dhabar adiga guushiisa badi mahadnaqa guul baan idin rajeynayaa insha Allah muuqaalkan waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iiday haddaba gaarsii walaalada laga yaabo inay wax uun ka faa'iidaan haddaba sheer garee muuqaalkan like tan ha ilaabin hubi inaad channelka subscribe dhahday